لكن برك أنقص هاي وكاسا سو قميري أو كفحي ما شاء الله أو كيما حبت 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 أقوي حبت أساسا سو قبسنا سانا سينا حبت أنا سانا سينا ووافدنا هو غايك فيدنا أبتسا ولا سكتوا ما شاء الله نكون هدوا دو مركز دبنا ضميان واحد انت الصح ان شاء الله ilma asha fudud ee ilma jecel yihiin waay marka saasan dhin karaa meesha ilma aan ruuti la soo qabo nafaqo mal ruuti la soo qabo kan hadii loo doo maasha allah anu kastaba barbar u qaaga dhacaad u labadiisa qaato maasha allah wuu dhammaaday waa kana isagoo dhammaaday isagoo faartaana waa kana waana kana markii oo la kala gooyo oo istadiya isaga waa markii ustidi asaga suutande ustidi asaga waad akasa ustidi way waxaan dhan usta ku jirto akasa